Well, we have a very serious drought situation at the moment in Somalia. In fact, 5 million people in this country, which is more than 40% of the population, are currently in need of food aid because they don't have enough to eat. So this is a result of the fourth consecutive drought season that we did not have enough rains. Baha wal kasteena hayt magal kaan shaqma hay beerlay ku noolayni heli qabni helo dad ee dunida dhatay oo dhamaad wal unaysan male masaakan aan waa ku ilahay barisiyeed buloodar oo tadab oo nooga dhali wal bismillaah aro waaysina nogey barara lajiif ko horaad hore dhimadi ko hadalaha ka dhii